baa la hankari rabaa. Soo wuxuu yiri aniga wuxuu rabaa inuu ma ka difaaco maya. Saa waxaan ku yiri soo qaba hadda, ilaa laifka ay ku jiraan ma ogtahay, maya laifka way ka baxeen buu yiri. Waa maalintan abtiliibaan meel dhigay akar baasha anigu waa qashin, laifkii way ka baxeen buu yiri. Xoogaa markuu ila joogay oo aan karbaasho ari maca adiga ruuxadaadan ku karbaashayaa baan ku yiri qashin yahow qashin kale habariir liibaan. Aan idhi waxaan kaa rabaa qolkii laygu caayayaad ku dhex jirtay. Markaasu wuxuu yiri maxamuud salayaan baa si waa ka baxaya, yaa galaysaa anigu ogaadeen baan galayaa buu yiri. Soy soy ogaadeen baan galay, yaan galaa buu yiri ogaadeen. Waxaan labadeenuba ogaadeen baan galaynaa. Aniga waxaan galayaa baan ku yiri qoladan cawliyahan la dhaho meelahan degtaan galayaa. Asna wuxuu yiri anigana waxaan galayaa, yaan galaa reer cabdille maxamed subeer gal reer cabdille ka noqo oo reer cabdilla noqonaya, reer cabdilla caruur aan qaraabanahay ku jiraan buu yiri. Reer cabdilla noqaan ku iri oo waxaad ka noqotaa baan ku iri nimankan la yiraahdo reer warfaa axmed madoobe in adeerkiis noqo ama adeer ha kuu noqdo. Suu yiri zoy zoy waa soconnay buu yiri. Ma soconna, xoogaa markaan sheekaysanay wuxuu yiri waa soo qabana. Marka hore intuu ku noqdo horta intuu fiiriyo wuxuu yiri ilaa been buu sheegayahay way ka baxay, waa soo qabana. Soo qabtay labadii wiil oo khadka isla saaran buu soo qabtay, oo xataa aan midkoodna degin AJ iyo kii kaleu soo qabtay. Horta abtiliibaan maalintaasuu goraf xaaraana iga noqda. Dib dambe waa maskiin dambe iyo waa munaafaq, waa beenlow, waa dulman yahay, waa LGBTQ, waa tuug, waa bababa, waa fulay, waa nacas. Maya, midda kale maama markii oo laguu sameynayay iyo sheeg caleemasaarka waa ninkii ka dambeeyey moogta caleemasaarkaaga xataa in la baajiyo isagaa soo dhegsada. Haa, maya asaga ma soo dhegsanin, kii horaa sheegaysa isagana wuu soo dhegsaday, isagana wuu soo dhegsaday, isaga daahir cali soona maya waa ka horreeyey, ka daahir cali soo yaa iga horreeyey, mar horey ahayd waqtigooduna waqti dambe. Laakiin haa, si hoose buu AJ iiga shaqaynayay inuu ibaabi'iyo, isagana AJ baa dee furaha u haya. Wuu deminaa, baarkin garaynaa, wuu daaranaa qashinka ahaanta, qashinku agdhigaa, wuu dhigaa hilibka suuqkawaanka hilibka waa furihi. Habartaan xunta caagadaayo la yidhahda bolonyana waa exactly labadaas marka u dhexeeya ma u noola. Caawan ayaa loo soo adeegsaday mid xunoo cadnaan la dhaho oo isaguna laga roono ah oo gaalkacyo jooga oo bilic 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 iska siiya cadnaan. In xanuunsan waa, in xanuunsan kaas hormoonka dumarka ku badan waa sheekadii mataqaanaa blue makeup no waa victim wey, waa lasoo fuulay. Wuxuu iga jecel yahayna lama arko, bikaas aniga victimka o dhan way jeclaayeen. Ma milyun salmo waaba kaa horeysaa kawr wax walba way ogtahay, waaba la socotaaba hormarkaa ku badan bay tiri. Hormarka dumarku haddaad aragtid waa gabar caadiya, siday ugu wadeen marka hadda ka hor soo ma oranin. Kuwan giftarada majeerteenku waa laga roonayaal, waxaan xataa naagaha heblaaye iyo SJ iyo lagu hayo intee ka baxda, intee ka baxda lama arkine. Maraa waxaan arkay waa lasoo qarxiya la yidhi, waa lasoo qarxiya saan u qarxiyey maya maya saan sheekadeeda uga sheekeeyo. Waxa weeyaan naagtaasi naag maaha, waxaasi waa nin, waa nin aa la dhaa naag iska dhigi, waa nin. Marka aad kaatay maxay aad kaanaysaa ilaa balaayo aanaa sawirkooda iyo habar gidiir hadda iyo hawiye giftaray leeyihiin waa hebel, war waa hebel, waa niman ragoo la yaqaano weeye. May giftigaasanba kusoo xasuustay xalay maxay ahayd, laakiin arrinta qolka maxamed ka socotay xumaatada intaas laegna maxay ahayd. Soo daahir cali sow sida ilaahay uga baqiso ugama baqaan reer meelibax soo galay, waa lagu cabsiiyaa, waa lagu seexiyaa, waa lagu cabsiiyaa. Daad rabta inaad daaraabcabsida ka soo tagba, laakiin qof weyn oo ii sheeg la caawinayo oo maskiina oo 12 sano jiro, 80 something uu jiro horta, mise 9 8 4 sano 8 4 sano sariir saaran oo 8 ciyaala hooyaday sariir ma saarna, nin shaqaysanayuu ahaa, meel yaroo dukaana u furnaa, dhiig buu inta iska baaray buu wuxuu u hiliyey khaatimo yaarkaasuu siyaasad buu gala. Isaaqii xaafadda u dhawaa waxaa la xoyaan laga xunkaa, markii dambe dukaanka waa ka gubeen. Marka odagii maskiinka ahaa ciise daarood, weligay qof ciise daarooda ma arag inaan maqla mooyaanexaalay baa lasoo qabtay gabar yaroo awrtablo'ana waa afkay furatay wabaa
وضيق عيسى دارد وبا داهر على سو وبا ماما مليون وبا حالة وحان داهر على سو رئو يا لغو قدري محاد حي سويري ولقي سان حلو أوي ولقي أم أوي بيري حلا سان أوي مركا أركي كما دي يريدو أفكا فرطي وط إيو أضاقي سقاشن شركا هاي أوي مركا أركي بار أنا إس هاين واي حدا وو قرابا يا رير أوي أي وحان لو أوي نقل باتا تاي ونو قرابا يا سو مو قد هاي وحان سوال قلان رير قولي دموليو لا دهاي مرقوين على دهاري أوي أي أتكاتي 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 أنا كتيرة دبع سربا كتيرة ni waxa ku jira reer maxamuud oo aha jaadka diidi jiray ina baalka ina cawaale ma ba ku jira reer ooyaay cid aan daaroodka ilaahan cumar ba ku jirta reer ooyaay waxa ku jira yaa ee waxa ku jira nima joker yaa xabiib faarax yaa ku yaa waxa laaliya wax reer ooyaay fiiri ma jeerteen ba sheegaysaa daarood oo dhan ba ka buuxa say way daaroodka dhan ooyaan marka war ooyaay heer ooyaay ma hadda ka hor waxa maqli jiray lama ooyaan ama maqli jiray lama ooyaan lama ooyaan waa qabiilooyin kale iyo waxa kale laga wada waday qolo dagaal waa la gashay Cabdullaahi Yuusuf oo dadkan ay u heeliyeen ba lama ooyaan loo bixiyay qolo u heelisay waa Cabdullaahi Yuusuf oo meel liida qarna iyo weerartay ba lama ooyaan loo bixiyay ka bacdina waxyaalo kale aan ku arko loo bixiyay kow laakiin reer ooyaaye waa anigoo wabaa ku hayo maca kastuuma ka dhiganaya naabakiin wabaa نعيمة جوكر وبا دبع سر وبا إلهان عمر وبا يا نوكر هاري حالة داهر با نقصة أتكاتي أتكاتي داهر با حالة نقصة بيري وبا ما صور كاسو أين داهر لقدرة ور داهر با نكوير عاو داهر او يا يا لقدرة سوحو ير والله عاو سانو او يي ولغ إنان او يي وحان كوير محل او يي وحال او يي وحسان نقم على البارك نهل او يناي وحان نقو او يناي وحاس وحاسان قصان ينال او يناي مركب daahir markay arkaan bay wada qaracmayaan ya horta mid kale daahir qofkii oo qol ugu soo karo ma marxuuma horta sharma boy baa ku jiray waba wariisa wada qora ya kala harayba waba waba sabuuradii oo dhama waba bay noqotay waba wala xaalad daahir waxa ay war daahir war maxaa franka xitaa waa waba franka xitaa waa waba waa ooyay hada kor bay ooyay qoryaha waxa daarood baraha bulshada ku jira weliba ma jeerteenka u badan yaa daarood kale kaga jira daarood kale waxa kaga jira dab casar baa kaga jira franka waxa ku raaniga tolkayga kama bixinay tiri ooyaayana kuma jira eeda qolka dheer may franka ooyaayeen way ku jirtay tolkeeda kama bixin laakiin amayn dhaweeyta halkan waa soo qabtay waxaan idiyaa kula ciyaaraya game baa ku dhagane franka waxay tiri waxa ilaahay ana xal ii dhaarnaysa maama franko naagta xuntahay daan weyne hadaana saas waxaan ku iraahday بلدونك إلى حالكيس والله قصة درا وقصة ما معنا مريها سكع عايدة أدل قاضو وحي تري بريها داوي دي سلمة مقرو يا هبا أمرني أنا ما بعرف كيف واسو بابي دوق بلا هو كتشرة أنا واللي بانا أويا يا ما واقدر وتكتات مو أوي وأوي هبين دوي تقلكها قلك هبين دوي تو أوي مركو يرو قادم بنا هذا يعني مو أوي ها مو أوي هذا الكي مو شكشك حتى كل هرم هين وأكوي دمبي وأكوي دمبي معشان daahir ala soo hadii mar wabaa lagu daray maxaa soo yeesa daahir wabaa ku jira caawo heer ooya ayu madax ka yahay madax buu yahay because waxa naga oohinaya baraayaan aragna saa u qarsanayna u qarsanayna u qarsanayna u qarsanayna ba marka dambe wax yar nagaarayaan markaasan waxaan leenahay wabaa marka history baa ka dhacay wallahi billahi taala heerkaana reerkaana reerkaana ma noola wabaa reer ilaahan cumar baa kongareeska ku jirtaa soo fariisatay wabaa ayada ooyneyso ulima arkin bee ma ilaahan cumar la ooyn tartankii caruurteenna wiilajeenna baabaay waa kuwa anigu usoo baxay aan caawino oo ayada kongareeska ay la caawin weyday oo la igu diray oo la imaamulina ag istaagin oo xafladda dumarka ha tagin la yiri waa dhaweytay la shan sanaan ka horreeya soo anigii lahaa shan sana markii kasoo wareegatay bay ooyn la soo fariisata wabaa dab casiro ka hadlayana waa maqlayo ku tufayo videogiisa wabaa marka igu soo orod marka ma tiide maama marka ay sheegtid aniga ka baxay reerkay waa waran ahaan jiray hadda xalay hadda xalay ruuxeeda anigoo reerihii ka tagay ma reer oo yaay ku biira wabaa mara maqlaye war anigu talku ninku waa u garaabaya waa ila adeerkay hal la caawiyo waxa soo gala daahir oo ku dhaashan diyaaradii hal wax meega haysa
لسي هبين دبنا وعسوما يا 1 مليون انا كدفنها يا يس اسقى قار سعد اسو درين اسو حمر لا جوغا اي كوسو شبن ميرشيس او يري وا ودري حوالدا انو دريا يس او مركو او محمد دهي ما هان او ما اهان نك كوسو در وا اوغادين اوغادين ما يلا بنين او ميش سارنا اسكو خلداي محمد علي نينكي هلا يا نين و هو اها ان هبر غدرو سعد اها نينكي كور سارنايو كان حنا سنو تيم بالعي لبدي نين بو اسكو خلدا قل بان جينيا ام قل بان اسو فريا بو ويري محمد علي حال كيو ها قل بان اسو فريا ام قل بان جينيا محمد علي حال شوك با كو دعي شوك ماي ماي موا انا مساعد لك واجا حالي با اذا عمل وحا ايري اذا امس مريحان كاغا ما قاني يا مريحان كاغا مصوبيا اذا امس بك كفتك كل ود كوريا هذا لك يا كفتك وكاحر يا مريم كفتك وكاحر يا قص لا يا مريم ما مال انا قلت شغلنا دار افكار لا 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 محمد على وين عبد السلام والله وين وين صدر وين قبلها لكن وهي لي ما شاء الله الهي ما شيك صدر قبلها يا ويلي للكساء عيسى محمود لا دور قف عيسى محمود يا دور قف للكساء باوهي لسي ردي بكو سو قريان بمرحومين تو ما سينو او لعان ياب هذا أولي حالة نمبر كيسنتين نجا قاتين أو عين بيوح يكون لهن محمد علي من عبي هاي أجادين ناقو أجادين أنت وعي ناقو عيسى محمود هكبل الحين عبي هاي ما دام كبل الحين مريحان هاي روح عن كل مو حاسة دقيستان مو حاسة دقيستان قشن كأ محا كبل الح يا دارود ماشة كاني أو وجود أدير كود با ماشة فدي ما إمام دان أضج وحسيان باكل محمد علي بحول كربي ما هدو قلك الظاهر جوج لأنه حليل أقولها ويو شو يقول دارد حلو وين بربنا أنا وقولك يو بوس بربني يا وين أحيله لا ينقلك وقولها ويو قولها ويا اللي جاي رديها لها قولك وحن كير إنك اللي يري هذا باركي كي جا هدي لك كير أنا هبرتي والد بردي لها مت كأبت اللي بان هدي لك كير أنا جيم بوي يا بردي لها يا نو جينا مركا أفرعون رحمودا أريو متقانا يتبرد وكشراي مرد وإيجي كشراي فطلة وأفرعون الشرعي هي السر وافرت سلمى دبتوا وافرت سلمى دبت كايده كل شيء وافرت سلمى مرنا ابقى له جلسي مرنا برقد له جلسي انا ابقى لي ابرق رصاص وادي بعد انا كبسي بحصل لها سلمى وحا اركا فيديو ادي داير على سو يو مخو محمد اسلا فديو كو وريسنا فيديو انت كسو دوبين بي وريجيني الموت وحاس وحي قما وحا انا يغو نيجبن كران وروحنا ناكتا ناكتك تيوية بقل سنة كور با كور إنتا نو تيرا أنا وإنتا صواقب سنة داهر عبد الله على سو أو كركا كور فريس إنو أو بان راها إنها أبهي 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 واداهير قبيل كيقوة هبر قدير كروحان كسيا هاي هوية عالان كوا عالان كوا محوها عالان كوا إيش يقول دي إيش يقول دي إرسا عالان كوا إرسا مالي حالة إسكاقا ذكر أبهي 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 وداهير أنا جي سلمة أسلقا ذينا بلن ويا داهر على سوى صوقة برينا كل كيسان تقينا أمكاقة صوقة برينا هدنا وانا أبوانا وصارة يا اللحن كم وقت هلسان صارة يا علينا أبهي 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 وداهير قبيلك يبوا هوية علانك يبوا إرر سمالي حنا لا قادي كرا اركان نو جرا عبار ارتا لكن هي دي وها كويره وبا او دهان ماكي دهر مقلان بسم الله اي دي وحي وبا او دهان حنيه سميه غاري كرا حنيهود وا على له اسغنا حنيه كو يالي معانا ما ارتا قبلها سو احترام سو قبلها سو خشمه وحي لين بقول كي بقول يا سي وعيان ما ارتا قبلو حمد كل قعل عايزه داير ما ارتا ها ابا الله دد هدو ابا ليه حمد كل قعل ابال درنا الله محانا او داهر ولغي داهر سو قبلها ايغو هيليو waayay jirtay hadana uu soo qabtay uu caawinay waligiis kuma daydo diyaar hadaa ma kala jecel wax kuleeyahay ama yaa ama yaamaan minna ma kala jecel wax kuleeyahay maxaaniga waxa waligii ma arkin nin ku dhahaa ay ka warwaaba ka heelaaba heesaa cayda aan dhaweyna ha ana dhageysto kulaa ku marqaama waantiis waa dibbadayaa taahir waa free taahir masiba ma hanu ndre maxamed rahim maxa ka taqaana abaay rahim maxa ka taqaana adkaan waxba kama aqaan والله اد مليون ريم محمد يداويني يا بدن ريم محمد يداويني ادي انا داويني ميلو دغه ما قهر الحين ذا بدن اتكد وضوي وضوي هذا على قول ريم
waxaan dhaafayn alla majaateenka xumaaye majaha dhuudhuubnaaye lugaha mariiqsanaaye madax baa nahay beena sheegi jiray meeshaana u fariisan alle maxay wabaa ku hayaan mida kale maama qolkaaga hadda kadib waxaa ka dhigtaa sabskribeka in lagu saaro bilaash in lagu caayo maba ahan balsoo qabanayso waa darwiishada tan ayna caayese soo dhawo damacyuuna waa ku salaama eedqola maa tahay eed naag maxaa camar ahay dhegayso langaa baa tahay eede eed waa wadanahay dhegayso eed maxaad magacaa bich meeshaan ma soo geli kartaan intaan u sheekeynayaan raba inaan dasha anaga horta inaigu xarxaarto noonaya hawiye soo noqo qolkan hawiye erir samaale waxaan ahayn qolkan ma soo geli karaan iyo ninka la yiraahdo magaciisa ninka la yiraahdo ayaanle reerka yagii ba horanteed ciise maxamed waa u hiliyeen dhuunta ixirmuu dhahay waa ooye xala ooyin baqso wuu ooyin muxuu ooyin waay baiyo baanaya hoogni xale ba baa ku dhacay anigoo ka tegay xataa xalay waa is iloobay may ma hadli karo isagoo dhahay maqli bis hadalku waa iga xirmay ma hadli karo waakaila marxuum baa loogu wacaaday waa marxuum reerkiisiba haddana ciise maxamuud ahay wixii waxbixiyay soo moogey annoonkoahaydiyo wiil kale iyo gabar waxay ahaayeen ciise maxamuud eed macaaniga qor ciise maxamed helyaho waa ka helaysa hadaa maanta ubah majago dadka aad ka imaan helayn kuna caayna ku tarayn waa cumuqsoo qaba maajo waa halka nina ugu ilbaxsan waay maajo muxuu ugu ilbaxsan daar carasoo buu necab yahay mana gaare mawalla waa la joogaa wallah amin dhaweto wuxuu ku yiri fanti maya walaal baaba ugu qoran qofkan majago maahan ma majago waa qofkaani majago saacadda masooy maaha walaal majago baa ugu qoran sugana ku aqaana asagi waa asagi mamani waa ku salaame majago aniga mid baan ku haysta maaaay dadka soo cay laakiin gabdhaha yar dhaaf gabdhaha yar cayda udkeysan karin ada bolonyo waa karbaysisaaka aniga soo cay qol igu soo furo oo bolonyasoo adigii cayayay bolonyasoo adigii cayayay oo lahaa waxa xukaa gamekeeda naga kaxeesoo adigii lahaa oo xamanayo cayayay mise boqoyo aniga iga yar habartaan khafaasadaaba aniga iga yar horta feri dhegeyso maxaan ka dhegeysa warbax wariya warbax warbax baaster baa tahay maka hesha waa reemahad canxan fresh iyo dabage alla ku jeceliya gabdhaha yararkaa daaba ku leeya kaalay ku tufa kaalaya ku tufa qashinka qashinka rolay gabdhaha yararkaa kulahaa habar walba intay meesa kusoo celi majagoma hadli kara asagii eji buu marxuun ahaa ejina waa isku soo dhaceen hadda waa marxuum maya qabyaalada reer mahad ma dhammaataan ku iri ma jirteen ka tegay anu ilmaha fred baa nahay reerbedihan baa dhalay ani reerbedihan bay dhalay wabaa ka dhacday qof kalaaban ku mood inaan ku tuuraan damcay ma adigii baa waba inaa abreed habariirnima dhimatay oo haddaa habayo noqotay hooyada imkaa haraysaa maya hooyada dee ilmaha abreed baynu noqonaynaa hooyadaa iyo hooyadaybaa ilmaha deer aya inaa abreed iyo rama nabada seetaa
الحمد لله الحمد لله. وحن ما أنت آد يا آد أن ريا بنا هاي إن ودار على سو تيم ما بقصو بيري. ده وحن لو إيه نيبارك. يا. بلا يدي نجا أو هنا يسيبو أركي سديت إيه أفرشير عيسى داروضة سديت عرورة رجع هايستا ماشي بريسك وقصو سارنا يلقى حراي يا وكيف بتقعنا إبر كان قطي أو وحلو أرورينا أيو أسقى الله يابن أو وح أوفر جرينا أيو أوفر جريي كي يصير ورعاوية أو لقى عمسي دتك وكذا شيء كعمسين أو متقعنا يتدارود كعمسين با وح أسقى شيء جبرير أو وح أسقى شيء أو تبلا أو برارنا إيسا أو تبلا إيسا لبرارنا أيه إيسا أو تبلا ولا لو ورالي وانا لحمية بنان تاني لوغو فاري باي انا مكا داهر محو اوي واي بلايو اركي وان كتير والله قبردو آدياد باي نوعال الحميسة والله وا انت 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 نماشا ساريد بو انت نلمغلي انت نلمغلي انو اوي ساكا داهريد بو اوضاق سي وايالكا اوضاق وايالكا سي اوضاق واب برورتو وبا ابو يري مكا داهر ما ونهي ساقيت كسامي ساسو بني آدر ماها وهذا أويني أنا قد نبأ أويني حالة إيموشن بانو ده واحد ملا شاعي أو ما ما مواقف طيب ملا شاعي إنسى شلي مدل سجودي أرتها رشا أنتي لو خساري حالة مركي هوي حولها بحين عين جور ما لشاعي مرك دكتانو كستو ما يسقص بحيانو جو قرد أصو دكتانو يقف تقعو بنان كأصو بحان وي حالة عاوة دار على سو بقول كي سير ويلي أنا يا همين كي قول كمحمد محمد علي لي يقول سمين عي صار ده يا شاعي همينكي أيان لها ما مليون هدا قولك اللي قبو حاي وار انتي إلهي قوتا لقالي عاو هلا سييو دبك أنصارنو هادي اللي يالي لها ما انت أنها ويا ما آدين أيقونا وانا بطقب الهايين واحدة مركة مرة بين مركة وحلا شاعيو وهلا كالتقو وهلا بابقو ووقتي هلا اللوميو ولي قان وحشا عندن بيالي مينو وحكا استقال الكاس قولكا سيو بوس هابين والبا وحكا دعايا أما عاو كل على الشيقة أما وح على الشيقة أستقنا همين هورا كل على الشيقة هل همين كور بارشيغي هل همين كور وحل شيغي ما بجرتو اما برتاي با كورتابا وانت دتكي وحدتكودا كو ترايا شاعين ما سوغان كو سوو صح انا همين كو حمر خاطيك اهي قلك ان محمد علي مس قلك يوبوس بوهان قد لو غنمد اي قد شاع سي مجرين واتان لهين يا شاعيي او وليبا مركي ايان لا غري او وقتيي سنتو قاطو دقيقديس دمهيستاي او وخ اسو جوجسدا واهي ومركو داهيري وحي سقاطو ماركتا هوش سعوني سي وحا ليري اوكي ما وحا هادا هوري لو شاعين يا هويها اسو شاعين هويو ما مكرافونس ايقار وحكو مغلان بي ليين داراتو سو حكو مغلان ماي ايوا صومالي وهويو هويو وهويو كلمة ده هويو كسو جيدا هويو حدا هدي لدو قل قل كان قفا لنسو لغو على مسارة يا هوريك على مسارة وابستتا هذا هويو كسو جيدو دا ادون وحي كسو جيدا داد وآبا موكت marka aba iyo shaqo ayaa 24 hours wadad miya english banana soy hoyo somalba ila hadan soo maano maan bay noqonaysay hornaga da amahan aba mahane aba mahane aba maha inay gacan furan yihiin ee sadaqada ku fiican yihiin horta ma la isku raaca maamo ha ha wuxuu marka qaliif u sheeg marka ha waa asma oo ogiyaha sadaqo walaalo la marad sadaqo hadda hadii qof maamo lagu bilaabo sadaqo horeki dibtan wallaan soo saaray iyo bille oo aysan oran waayo marka la ciyaarayo marka la ciyaarayo xifaalatan iyo qabiil iyo babba ama siyaasad la ciyaarayna hawiye taas aanak haday rabaan way ka seexdan haday rabaan way caawiyaan laakiin sadaqada number 1 way hawiye kama seexdan geyn baan ka badanay waxay u leeyihiin waxa kibirka loo bixiyo hawiye ma jecla لكن هذا هو الفانك فانك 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 كبر كي حبوب يعني بس
xoolahoodana waa gubanayaan, weligoodna kuleelka ma baxayaan iyo oohin. Horta mid kalena waa idiin sheegayaayo, horta dadkan dadka wax dira oo TikTok giftiga dira, horta sideedaba waa dad kooban. Hadday dhinaca daarood noqotana waa dad kooban, dhinaca hawiya hadday noqotana waa dad kooban. Dadkii marka waxaa dhici kara dadkaas inta badan ibrahimhaweendhwtlibaxbaandira adu waad dirtaa sadaqada waa ku fiican tahay maama dhormaanu sadaqada kalaan bixin jiray laakiin giftiga ma aqoonin. Waxyayar baan ku barbartay haween dhaweyta wiil aan jeclahay cukaash la dhaho oo ay tinkinu abgaal yahay ku dhici lahayd inaan isdili lahaa baan u malaynayaa isagii rag badan ay lahaayeen oo haween dhaweyta caleemasaar loogu sameynayay masagaa yar gaaja ahaysa ma oranin caleemasaar baa loo sameeyey gifti baa la siiyey wuxuu sameeyey bahalkii waa u diray haween dhaweyta libaax markaasaa la yaabay waa wareey maamuliyiin baa libaax dirtay way dhacdaa hala barto libaaxa xataa inay dirto maamuliyiin way dhacdaa aduunka waxaa u dhibcahay libaaxa la diraan u dhibcahay sababtoo ah weliga anu dadka gamka ciyaarana ma ihi dadka meelahaas wax looga dirana ma ihi inaanu wax diran ma ahani habeen maalin baa anoo life iskaga jiro oo wada saaran oo yani drive garaynahaya aba warmaanaa been sheegaya waryaa qolkii beenelay bay dheheen warmaanaa been sheegaya iska layaaku arkayey yaa ku arkaya markaa libaaxa diraysay maaniga qolka yuu boos waa duubanta tiktokan ku dhex arkay 2400 waa runteed waku waa soo qoray laba xalay waxaa dhacday ma taqaana markii xalay gabadha la lahaa abgaal waxa bixiyo abgaal oo tartanka ku jireen cabdulaahi iyo daahir ku wada jireen oo gabadha loo aruurinayay ciid mubaaragta baa kuwa waxay dhaheen abgaala maamalyuunay nafuro ilaa habeen hore libaax laygu bartay maamalyuunay nafuro marka inaan libaax diray oo gifter ahay tiktokaygaaba laga arkaa qof baa maanta lahaa wariya gifter bay noqota yes iyo kuwo badan oo yaryarna waa diraa oo waxyaala yaryarna waa diraa maxaa dhacay habo ayaan la guray dadkiisa lagu qabsaday waxaa la dadkii ciise maxamuud ku wax diray oo dhan waxaa lalahaa waa mareexaan baa lalahaa qof mareexaana waxma dirin xalay murmayaan maaha ayaanla iyo maxamed waa la iska murmayay maxamed cali baa dee iska qaraarayo qofkii habargidiro wax dirana ku dhagaayay leelkase iyo xala waxaa wax diray wax diray labadaasna xala ducadii 27-aadka waa qaateen kumaankunka la xoreeyaa lagu daray aniga xalay kumaankunka la xoreeyaa la iigu duceeyey daahir calisow iyo hawiye oo dhan ama irir somaalo oo dhan because isaaq baa xataa xala wax dirayay intaasoo diyaaradoo diray waa loogu duceeyey daaroodka intiisa kalaa ka hartay ha aniga iyo maxamed cali aniga iyo maxamed cali iyo ayaanle iyo dhowrkii qofka ciise maxamuud oo dirtay xataa haddii ciise maxamuud oo dhan ayaanla loogu dara waa okay iyo leelkase leelkase iyo ciise maxamuud iyo anigoo sacad siciidaho reer maxamed iyo daahir calisow aniga daahir calisow xataa ma oran karno erir somaalo oo dhan xana dadka loo duceeyay ku jireen erir somaalo oo dhan iga reebta anigu aniguba waa diray ma dirta sheekay ku nocdo bas wallaahi waa dirta anaa maqlaaya khaliif khaliif reer maxamuud oo dhan xambaarso laakiin siciid laba ninka reeb